madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud selanyo waxa uu caawo wareegtay madaxweyne oo sumadeedu jahay jamhuuriyadda somalilan xariijin ma xariijin wama xariijin labo boqol labaiyo labaatan xariijin afar shan eber afar xariijin eber hal labo kun toddoba iyo toban ka saxeexay qorshaha deg dega ah ee joojinta saxiir bararka dalka madaxweynuhu waxaa warsaxaafadeedka ugu uurayn ku socodsiiyey wasiirka wasaarada maaliyada wasiirka wasaaradda arimaha gudaha wasiirka wasaarada madaxtooyada wasiirka wasaaradda ganacsiga xeeraalyaha guud ee qaranka gudoomiyaha baanka dhexe xisaabiyaha guud dhammaanba gudoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka dhammaan agaasimayaasha guudda dowladda dhamaan taliyyaasha ciidamada qaranka gudoomiyyaasha hey-adaha dowladda gudoomiyaha maxkamada sare shirgudoonka golaha wakiilada shirgudoonka golaha guurjida waxaana ujeeddada war-saxaafadeedkan uu yahay qorshaha deg dega ee joojinta sixirbararka war-saxaafadeedkan waxaa madaxweynuhu ku yeedhi tigoaanki golaha wasiiradaees -e -wa tixraac go-aankii golaha wasiirada ee tirsigiisu yahay lamber laba boqol labaiyo labaatan kuna taariikhaysnaa afariyo labaatanka bisha koowaad laba kun toddobayo toban oo maanta ha kaasoo lagaga dooday laguna falanqeynayay daraasad qotodheer oo ay soo bandhigeen guddidii aan u xilsaaray qiimo dhaca shilinka somalilan gabagabadii kalfadhiga aan caadiga ahayn waxaay dhammaanba xubnaha golaha wasiiradu ku ansixiyeen kuna taageereen in la qaado tallaabooyinka degdega ah ee lagaga hortagaya sixiir bararka iyo qiimo dhaca shilinka somalilan haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinayaa buu yidhi madaxweynuhu qodobadii ay golaha wasiiradu ansixiyeen kuwaasi oo ah qorshaha deg dega ah ee joojinta sixir bararka waana sidan adkeynta iyo xoojinta xidhiirka wada shaqeyneed ee hay-adaha ay sida tooska arrintani u khusayso oo kale baanka dhexe ee jamhuuriyadda somaliland wasaarada maaliyadda wasaaradda ganacsiga in la joojiyo kharashaadka eh, dowlada ee lagu bixiya lacagta adag ee dolarka ah marka laga reebo raashinka ciidamada wakiilada dibada ee jamhuuriyada somalilan safarada dibadda ee madaxda dowlada iyo kharashka hawada sare ee tv ga qaranka in wasaarada maaliyadu iyo baanka dhexe ay abuuraan gudi labageesooda oo ka kooban afar xubnood oo kalea wasiirka wasaarada maaliyada gudoomiyaha banka dhexe agaasimaha guud ee banka dhexe jamhuuriyada somalilan iyo eh, xisaabiyaha guud ee qaranka gudidaasi waxay si wada jira uxaraashi doonaan lacagaha u s dolarka ah iyo shilinka somalilan si ay isugu dheeli tiraan baahida dolarka iyo shilinka somalilan una suurto geliyaan heer ay isleekaadaan labada baahiyood shilin de ee shilinka iyo dolarka in la joojiyo kharashaadka dowladda ee ku baxaya shilinka somalilan mudada lala dagaalamayo sixir bararka iyo qiimodhaca shilinka somalilan marka laga reebo mushaaharka shaqaalaha ciidamada kharashka howlsocodsiinta iyo gurmadka abaaraha in shirkadaha waaweyn ee la bangiyada gaarkaa sida dahabshiil group iyo telesom group ay si rasmi a u joojiyaan isku bedelka lacagaha qalaad sidoo kale ganacsatada waaweyn ee wax dhoofisa waxna soo dejisa sida shirkadda omar shirkada dero iyo wixii la mid a aanay iyaguna si toosa iyo si dadba toona uga ganacsan karin iskubedelka lacagaha in shirkadaha telsm iyo dahabshiil ee la adeegyada sad Dehab, ka, dolar, lahan, telesaom, iyo e dahab ay joojiyaan lacagta doolarka ee lagu shubayo telefoonada gacanta wixii ka yar boqol dollar kana saaraan nidaamkooda dolarka si kor loogu qaado isticmaalka shilinka somalilan waa in shirkada telesom iyo shirkada dahabshiil adeegyadooda saad iyo e dahab ay ka dhigaan ku-shubashada iyo kukaysiga lacageed mid aan xad lahayn oo shilinka somalilan maadaama lacagta sharciga ah ee dalkani leeyahay ay tahay shilinka somalilan sida uu dhigaya xeerka labiyo soddonaad ee baanka dhexe jamhuuriyada somalilan waa in ganacsatada bixisa adeegyada kala duwan iyo kuwa ganacsatada iyo kuwa ka ganacsato alaabta ay ku saleeyaan iibkooda shilinka somalilan gaar ahaana bixinta kharashaadka gaar ahaana bixinta kharashada loo isticmaalo bishii sida ajuurada waxbarashada bixinta nalka biyaha kirada guryaha kushubashada talefoonada gacanta iyo wixii la mid a in bangiyada gaarka loo leeyahay ay macmiishooda u furaan xisaab shilinka somalilan maadaama ay tahay lacagta sharciga ah ee dalku leeyahay waa in la xoojiya awoodda baanka dhexe jamhuuriyadda somalilan ee uu siinayo xeerka baanka cutubkiisa labaad qodobkiisa afuraad waa in mustaqbalka fogbaanka dhexe jamhuuriyadda somalilan loo abuuraa raasamaal ballaadhan waa in la hakiyo saddex biloodka ugu horeeya ee soo socda howlgelinta shaqaalaha iyo ciidamada cusub ee ku jira miisaaniyada sanadkan laba kun toddobiyo tobanka istimaalka isticmaalla-aanta lacagta qaranku waa dembi sidaa darteed waa waajib qaran in dhammaanba muwaadiniinta iyo shisheeyaha kunool jamhuuriyada somalilan ay si rasmi a u adeegsadaan waxna ku iibiyaan waxna ku iibsadaan cumladda dalka cid kasta oo ka hor timaada dhaqangalkeeda iyo isticmaalkeeda waxaa laga qaadayaa tallaabo adag oo sharciga waafaqsan waxaa reeban in shaqaale weynaha dowladda ciidamada iyo madaxda kala duwan ee qaranku ay ku bedelaan mushaaharkooda lacagta dolarka sidoo kale waxaa reeban in sariiflayaashu wax ku bedelaan ama lacagaha qalaad ku sarifaan baanka dhexe iyo laamaha gobolada ama agagaarkooda waxaa la mamnuucay in aanu sarifka doolarku dhaafi karin toddoba kun oo shilinka somaliland a in la dhiso kalsoonida baanka dhexe ee shacbiga iyo ganacsatada si taa loo meel mariyo waa in dib u habeyn lagu sameeyo guddiga agaasinka baanka dhexe ee jamhuuriyadda somalilan in la hubiyo nidaamka iyo qaabka ay wax ku sariftaan wakiilada iyo ganacsatada ka xoogsada jaadka hadaba maadaama loo baahan yahay in si degdega loo hirgeliyey qorshahan waxaan hirgelinta iyo dabagalka hawshan u magacaabay ayuu yihi madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mas-uuliyiintan gudoomiyaha baanka dhexe jamhuuriyadda somalilan wasiirka wasaarada maaliyadda jamhuuriyadda somalilan wasiirka wasaarada madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuriyadda somalilan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga jamhuuriyadda somalilan iyo xerlaelyaha guud ee qaranka jamhuuriyadda somalilan ugu dambeyn waxaan farayaa biyri qoraalka madaxweynuhu caawa soo saaray dhammaan mas-uuliyiinta ay warqadani sida tooska wa iyo sida dadbanba ugu socoto inay u meelmariyaan in ay meel mariyaan fuliyaana go-aanadan ka soo baxay golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan islamarkaana ay sharciga la tiigsadaan cid kasta oo ka hor timaada dhaqangalkooda digreetadan waxaa ku saxeixan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud silaanyo